wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo howlwadeena ka tirsan wasaaradda cadaaladda ayaa maanta booqasho u kurgelin shaqada taliska ciidanka asluubta waxay ku tageen taliska xabsiga dhexe ee Xamar waxa ku soo dhaweeyay si hay'aha taliyaha ciidanka asluubta ahna tali ku xigeenka ciidanka mas'uuliyiintan ayaa kormeer guud waxay ku sameeyeen xabsiga dhexe ee Xamar iskuulka ay wax ku bartaan maxabiista iyo warshada wax soo saarka taliska ciidanka asluubta madasha soo dhaweynta ayaa lagu soo bandhigay shaqada asluubta uu hayo qaranka xeerlaaliyaha guud ee qaranka Dr. Suleiman Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in asluubta markasta ay u taagan yihiin fulinta shaqada isla markaana loo baahan yahay in laga gacansiiyo wax ka qabashada horumarka qalabka waxaana ku dhiirigelinayaa saraakiisha kala duwan ee hawsha qaran haya duruufta adag ee aan fahamsanahay aan aadkan u fahamsanahayna ku shaqaynaya in aad sii wadaan wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurkana waxaan ku bogaadinayaa hawsha la tilmaamay uu hayo oo garsoorka iyo hay-adaha cadaaladda dhammaan uu hayo waxaan rajaynayaa muddada uu joogo inay wax weyn iska bedeli doonaan hay-addana si gaar ah ay wax isaga bedeli doonaan bilaahi waayo duruufta iyo howlaha tirada badan oo maalin walba taliyaha ka sheekaysanana in wax weyn iska bedeli doonaan ayaan rajaynayaa si hay-aha taliyaha ciidanka asluubta jeneraal cabdikariin cali afrax ayaa ballanqaaday in ay xoojin doonaan shaqada iyo fulinta amarada madaxda qaranka. Farxad waxaan loo ah in wasiirkeena cusbaa maanta na soo booqdo oo indhihiisa uu ku arko ciidanka asluubta oo ka mid ah inta uu madaxda u yahay. Mudane wasiir, annagoo ku faraxsan xilka qaranka aad u haydo, waxaan ku leenahay soo dhowow waxaan ku bal qaadaynaa insha allahu tacaala in aan shaqada qaabka aad noo farto ama aan ku aadanahay qaranka aan ugu aadanahay qaalkugu talagalay hadday mid degdegan tahay iyo hadday mid joogto ah tahay sida qaranku ugu talagalay in aan gudanno insha allahu tacaala. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in markasta ay diyaar u yihiin horumarinta iyo kor u qaadidda agabka ciidanka asluubta. Ku faraxsanahay waxaa la yidhaahdaa isha Macalina inta hadda aan arko shaqada aad haysaan intii maalmihii aad ka maqnaa adin ka xuraansaday shaqada aad haysaan waajibka aad gudanaysaan runtii aad iyo aad ayaa ugu qanacsanahay waxaa lagu ballamay wixii dhiman in la dhammaystiro wixii qabyo ah in la dhammaystiro taas waa ballankeenna waa shaqadeenna axmed cumar warbaahinta qaranka muqdisho